Ana. Ani gaja. Hoy to dabasan isidanta walaal oo kaliye in baanahay dad aanu beega dhashay. Hoy aanu be walaal dad iga dhashay kaliye in baanahay to dabasan isidanta hay. Marka waa wiili gabar kale laga tagin ma laha Ilaahay ba keenay dibkan. Ilaahay baan ka qaadkay. Islaam go waxaan diisan inaa inaa noo kaalmeeyaan. Islaam go waxaan diisan inaa noo kaalmeeyaan. Todoba sano ay isan taabay inaa maal kaliye aan baahay. Todoba sano ay isan tahay marka dadna aanu bay ka dhashay kaliya aanu baahay markii la iba ka maneene marka dibkan neeyo saas weeniyo magan u sheego walaal calo say xanuun ah ma ay jibda shibda ay jibda shibda islaam ku muddo maxad waxina maqlaaya ama na arkay inay na caawiyaan baarna maamadaas waxaan saa u galaa waa baahay xanuun marka aanu ba kor joog aniga nayda aan baan haya meel aadi kara ma laha muslimiinta aan ku cabsanay inay na caawiyaan oo wixii ay noo heli karaan inuu kaalmeeyaan dibkaana haysta inay naga caawiyaan baan la fuusoo jaban jiray kawaan baan yaan aadi jiray marka markay hooyadii soo dhacdana waan soo noqdaa dee wax shaqo waxa la yaabo magaadeer ma laha hooyadii waxaan kaga tagaan waa ayada aan baan dul hadda hayaa aan dul fadhiyaa habeenkii gaajo la seexan weysaa ilaahay baa nagu og marka habeenka dhan dhisma gudina caawa dhan waa igadi iqaad ii dhig ii waxe marka dhibkaas ay qabtaa waxaa kaloo noo sii dheer bad iyo barla-aan baan nahay meesha aan joogno kulley waad arkaysaan indhihiina macalinida ah meeshaasa hooyadee iyo habeenka baridaa habeenii maalin baan ku hayaa waxaa kaloo noo dheer xanuun iyo baahi waad u jeedaan dhafoorkada say tahay marka dhibkaasaan hayo oo habeenii maalin ma seexato hooyadii sidan baa u gudina u qaadaya waa kana sidan baan u hayaa wax iga bedelaya ma laha maxay la seexan laaday gaajo waxaa u dheer xanuun anigu maamada darisaan ahay waan u dhowahay dhib iyo rafaad way qabtaa wiilkaas aad aragtaan bay dad ka dhashay ubad kaloo ay leedahay ma jiro habeenka cabaadkeedii wax isii ay leedaan yaan ambada aan joogo aan la jiifa weynaa way dhibaataysan tahay ilxumo waa mid aad ku aragtaan arxan iyo ehelo wax islaan ooga sokeeyana ma laha way dhiban yihiin koobka caanaha ahaa wax loogu gadaaba lala yahay asaga la fuujo jabin jiray lafihii kolkii ayada ay soo dhacday asagana haddee arxan kale muus qabo wuu iska kor imaaday saxariir iyo silac iyo dhibaato way qabtaa islaanka wixii ehela oon amana maqlahay amana arkahay ina loo miqiim yaan jecelnahay bad ma haysato geedkan aad aragtaan dhaydhayga hoostiisay taallaa guri la-aan weeye hooy la-aan weeye risiq dhex loogu gaduu la-yahay awalba la fuujo jabin jiray lafihiina kolkii ayada soo dhacday waa asaga ku soo kordhacay koob baa meelaha looga soo qaadaa baraalibina haweenaha deriska ay u keenaan haddee intaasaan wixii muslimiin ah oo na maqlahay aan leenahay wiilkan halkaa wiilkay dadka leedahay halkiina waa korjoogihiis asaga un weeyo ana jiiraankeeda nahay waan yar caawiyaa waan la yar gadiyaa marka aad bay u dhibaataysanta barar aad bay u bararsan tahay labada dhinac bay ka buqday markaan dhaqeenna aad bay u cabaadaysaa way rafaadan tahay wiilkaa keligeed bay dhashay marka ilaahay baa mahadleh halkaa wiilkana waa korjoogo ama yaasiin kaftaa buu leeyahay hadduu dhaqaaqi lahaa habeen dhaar buu kor fadhiyaa marka gogol la-aan bara la-aan dhibaato aad bay u rafaadanta jiiraankeedaan nahay ilaahay baa nagu og marka aad bay u dhibaataysanta maamadan aad bay u dhibaataysanta intii muslimiin oo maqlaysa soo caawiso qaarkeeda dambe waxaa ka muuqda intaa la-eg waa barar qaarkeeda horena waad aartaan suu yahay masigtan way dhacamaysaa biniaadamka lama tusikaro waa qof dumara laakiinse dhulka u taalle ka duleeshantay lugaheedana maxamed wax yar waxaan rabaa inaad halkan aan dadka tuso calacaleeda say yihiin iyo lugaheeda kamerada aad ku qabata hal mar shirki kale lagama arki karo lugaheeda waxaa saa u galay waa barar weli way buqbuqeen dhammaan way dildilaaceen waxaan weydiiyey masakor iyo dhiikar bay qabtaa
sankoriyo dhikir iyo cagaasho midna ma qabto ugu dhahay lugaheedana way dilaaceen waa barar qaarkeedo horna waa aragtaan madaxa way ka buuqday garabka way ka buuqday lafaheeda iyo jirkeeda waa aragtaan meel kale aan tilmaami karin ayagana barar ka saaran ma maleysan kartid wuxuu ii sheegay baahi dacdarro iyo xanuun ay isku darmatay weliba maxamed oo isaga xitaa ma fayoobo oo mararka qaar waxa arkaysaa soo kaliyi oo yahay ama wadada mari ama guriga jago ooy baad arkaysaa war Cabdi Qaadir Ilaahay baa ku sameystay Ilaahay u samir Islaamka Ilaahay baa ku dhex jirtaa yaa ku waanina kaliya wax ku fiican yahay waan ehelu salaad oo cibaado badan oo intaas isku celiya xanuunka intaa dhan waxay ka fursan weyday muslimiinta Ilaahay wax siinaan u bandhigno ee maamada 80 jirka jirran bararka saaran yahay had ma hadlan karto idan lama hadli karto muslimiinta wiilkeedu qeyr uu la hadli karin dariskeeda iyo Islaamka oo hadli ilaahay dadku wax siiya muslimiinta ee jecel inay ilaahay u dhawaadaan raba inay ilaahay la saaxiibaan raba inuu ilaahay wada san mariyo raba inuu ilaahay subxaanahu wa ta'aala maalkooda iyo minidooda iyo mooradooda iyo xaaskooda iyo xilahoodaba barakeeyo raba waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh ilaahay kurbadiina ha faayide ee kurbada ka soo faayide wiilkan madiga xaq hooyo iyo xaq aabba keligii ay ka ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu atoonka u kaalmeenayo waa garma waa marka isagana qofka walaalkii muslimka uu kaalmeenay wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi ilaahi subxaanahu wa ta'aala inuu noo kaalmiyan dhammaanteen doonayna walaalyaal maanto kale waa maalmihii isku kaalmeen jiray wiilka dhiban iyo maamada hooyada dhiban ee wax la siiyaanaysana baahida u dhimanaysa jirradeeda iyo maralkeeda dhammaaday waxaa ka sii daran haddana wax la siiya male ninka la fuujajinahay qolaka waan leeyahay yuu gabaroo ka qaadanaya intiiba caana uu gadi jiray iyo xoogaa amboogada intiina uu ka soo fadhiistay dariskaana caweydheen say noo sheegeen walaalayaal ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wataawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcidyaan warshayga biriga iyo samafalka iyo khayrka isku kaalmaystay ilaahay subxaanahu wa tacaala sharka iyo beenta iyo xasannimada ha isku kaalmaysan waxaan xusanaynaa maanta muslimiinta naxariista badan ee ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mannaystay dhibaatada dadka muslimiinta inay ka dhiidhiyaan oo ay mataqaana ay ka xanuunsadaan in wiilka iyo hooyada soomaaliyeed ee dhiban in la caawiyo loo kaalmeeyo innagana aan u dhicinno saasaan ka codsanaynaa maxaa yeelay waa awjuhdii wax lagu bixinaya wey meelihii wax lagu bixinaya wey maantoo kale xaqiiqatan reerka kaalmadiisa ilaahay baa loogu dhowaanayaa ajir badanna waa laga helayaa insha allahu tacaala waxaan ilaahay ka baryaa qof kasta oo kilibka soo gaadha oo hooyada soomaaliyeed iyo mataqaana ninka dhibaataysan u kaalmeeya ilaah u kaalmee ilaa u kaalmee ilaah waasna mataqaana mashaqadan oo kala habadin ilaa imtixaankan oo kala habadin ilaa imtixaankan oo kala habadin cid kasta oo u kaalmaysta waxaan ilaahay ka baryaa jannatul firdawsi inuu ka irsaaqo.